xisbiga kulmiya ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada axmed dhagax ee magaalada hargeysa xafiisyadan oo maalmihii ugu dambeeyey uu xisbigu ka furanayay caasimadda hargeysa iyo deegaano kale oo ka tirsan somaliland ayaa loogu talagalay dardargelinta howlaha xafiisyada iyo ololaha soo socda ee doorashada madaxtooyada gudoomiyaha gobolka maroodi jeex ee xisbiga kulmiye maxamed iid dhimbiil ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiisyada laga furay magaalada hargeysa gaar ahaan xaafadda axmed dhagax dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey sidii loo codayn lahaa ee loo shaqayn lahaa ee maxad ee xaafadda axmed dhagax la iskugu duubnaan lahaa ee xaafaddu ay u codayn lahayd muuse bihi cabdi waxaan leeyahay xaafaddan inagu weligeenba kulmi aynu ahayn maantana kulmi aynu nahay maanta waxaynu u codaynaynaa muuse bihi cabdi mujaahidka waa inaynu codka siinaa kaambeynka way noo dambeeya iminka waxaynu furaynaa un waa xafiisyadii sidaa daraaddeed anshaxa asluubta wada shaqaynta iyo qaabkii lagu yaqaanay xisbiga kulmiye ayaynu isfari doonaa hawlina way hadhay haddana ma foga waa sodomeeyo cisho iyo ayaama waxa noo hadhay ballanteennu waxa weeyaan codka iyo cududda inaynu ku gargaarno si aynu u harsanno marlabaadka axmed maxamed maxamuud dabadi in muuse bihi cabdi uu noqdo hoggaanka cusub ee dalka waayeel leh aad iyo aad baad umahadsantihiin xafiiskeena baan furanaynaa oktoobar kolay hawshaynu soconnaa maanta waa xafiis furuun kaambeyn uma soconno isla markaa waxaan jeclaan lahaa kelma dardaarana in aan furo xafiis kasta oo aynu furayno inaynu u sheegno waddanka waynu wada joognaa xafiisyo badan baa la leeyahay xisbiyo badan baa ka shaqaynaya waa inaynu nagu xaggeena anshax wanaag ogaanaa anshax wanaag waa inaynu ogaanaa waa inaynu ixtiraamnaa xafiisyada kale waa inaynu xaq dhowrnaa xafiisyada kale maxamuud xuseen jaamac star t v magaalada hargeysa